waxaa inoogu xiga insha allah sheekh cabdiraxmaan bashiir oo ka hadli doona lixda rukni ee looga baahan yahay si uu qoyska u dhisnaado. Markaan very important waaye muxaadaradan, waxaan codsanayaa in la qorto insha allah lix rukni uu ka hadli doonaa wadaadka. Lixda rukni haddii ay heshid gurigaagu uu dhisnaan doonaa biidhn illahi alkariim. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد دائما وأبدا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله حبيب قلوبنا سيد الأبرار محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة، أيتها الأخوات، هبلها إن ماذا دمانتود دمانتين صلاة إسلام كاين نقول سلامي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaan ka hadlaynaa lix rukni amba lix tiir oo uu leeyahay qoysku si uu u waaro. Qoysku markuu nolosha bilaabo, sidii uu sheegayay Ustaad Mubaarak, wuxuu maraa jaranjarooyin, wuxuuna maraa amba hor yimaada caqabaad iyo dhibaatooyin, jaranjiyo yaa hor yimaada u keenta inuu qoysku burburo amba inuu ku noolaado siyaasadda ka dhaxaysa jiirka iyo bisadda, oo ah inaanan la heshiin, col la ahaado abadi ah, laakiin aan la kala tegin. Lixda arrimood ee inay isku fahmaan ay tahay xaaska iyo odaygeyga, labada lamaanuhu inay isku fahmaan, lixdan rukni baa loo baahan yahay. Marka waan la soconaynaa, rukni walba macno weyn buu ku fadhiyaa. Waxaa laga yaabaa inaan isweydiino maxaan uga hadlaynaa lixda rukni. Lixda rukni waxay keenayaan saddexda hadaf ee qur-aanku inoo sheegay ee qoyska loo samaysto. Maxaa qoys loo sameeyaa? Litaskunuu ilayha, liyaskuna ilayha, in laysku xasilo. Xasilaan, in laysku xasilana kama dhigno waxaa jidhka isku xasilaya, maskaxda, psychological, dhaqaalaha, nolosha oo dhanba ayaa degeysa xasilaysa, sidaan arki doono. Arrinta labaad, hadafka labaad waa ubad, in ubad nolosha lagu soo biiriyo. Wabtaquu min fadlillaah, fadliga ilaahay baan doonaynaa. Fadliga ilaahay waa ubad weeye. Qofku ilaahay siin waayana wax kaluu siinayaa oo ubadka uga fiican baba. Marka ubad baa la helayaa, waa hadaf. Hadafka saddexaadi waxa weeye ilaahay baa laga cabsanayaa, cibaado weyn, dhulkaa la camirayaa. Saddexdaa ujeeduu qur-aanku inoo sheegay in loo guursado, guri loo asaaso. Okay, taa waan ka soo baxaynaa. Waxaanu imanaynaa maxaa u gargaarayaa guri la dhisay inuuna dumin, laysla gaboobo, laysla duqoobo, la wada noolaado ilaa la kala dhimanayo. Ilaa miduba horeynay. Maxaa keenaya furitaanka? Maxaa yaraynaya furitaanku? Waa xal marka qaarkood, laakiin maxaa yaraynaya furitaanka? Waa in la yareeyo. Waa abqadul xalaal, ilaahay wuxuu abuuray tu ugu necebsan yahay weeye, tabaaraka watacaala. Okay, gabadhii wiilku maxay iska fahmayaan? Rukniga koowaad baan bilaabaynaa. Hadhow itixaan baan idinka qaadi doonaa, hal dhegeysto. Rukniga koowaad waxa weeye attafaahum addiini walfikri. Labada ruux ee wada nool ee guriga fadhiya waa inay iska fahmaan dhinaca diinta iyo dhinaca fikirka. Waa muhiim. Diintu waa Islaamka Ilaahay noo soo dejiyey. Hadday gabadhu diinta ku fiican tahay, inankuna uu diinta ku fiicnayn, reerkaa ma soconayo. Hadday gabadhu muxaadaraad iyo xalaqaad iyo telefoon diinka ku dhegaysato, isaguna uu fadhi ku dir yahay, aqalkaas ma sii jirayo. Hadduu isagu wadaad yahay, uu diinta ku fiican yahay, iyaduna ay waxyaalada kale ku fiican tahay, gurigaa ma soconayo.
inaan been isku sheegna maaha. Nin kasti oo gabadh jecel wuxuu rabaa xaaskiisu inay wadaadad noqoto, isaguna inuu wadaad noqdo shiki baa ku jira. Amba gabadh walba waxay rabtaa odaygeegu amba zawjkeegu inuu noqdo wadaad salaada cibaada ku fiican, laakiin iyadu inay ku fiicnaata ma rabto. Laba aqalku laba baad buu ku duulaa, waa inay gabadhuna diita ku fiicnaato ninkuna diita ku fiicnaado wey. Nebigu wuxuu yihi sallallahu calayhi wasallam, maxaa ka fiican ilaahay u naxariisto gabadha intay habeenkii kacdo salaatuleil tukata, odaygeega kicisa uu iska diiday inuu kaco, biyo qabow soo qaado ku shubta, uu kadibna kaco uu tukado. Arrintan waan macnayn doonaa la socoya. Ilaahay u naxariistuu rasuulku yidhi, nin intuu sare kaco salaada tukada, gabadhii toosiya xaaskii toosiya ay diido, biyo qabow uu ku shubo oo markaa ay tukato, guriga maxaa ka wanaagsan buu rasuulku yidhi, ilaahay u naxariisto. Okay, mararka qaarkood biyo qabow haddaad soo qaadood odayga ku shubtiin halis baad gali. Nolosha imika iga daabuu kooran waad ku celini, waxaa dhaca halis bay noqonaysaa. Amba iyada hadduu ku shubo war maa wax kalaa dhacaya. Marka waa inaad psychologicalka odaygaaga baratid, amba xaaskaaga lamaanaha oo tiraadid, kani biyaha uu ku fiican yahay iyo kani kuma fiicno. Xadiisku muxuu ina barayaa diinta in laysla joogo mustawa fiican, laysla fahmo waa number one. Soomaa waxaa ku xiga oo ku jira fikirka. Su'aal baan i weydiinayaa, hadday gabadhu tahay gabadh feministia, xuquuqda haweenka u dooda, maaha haweenka xuquuqda, waxay u doodaa in ragga cagta la hoos geliyo, iyo hadday isguursadaan nin ree miyi iska ah oo geeli la jooga oo aaminsan dumarka in la hoos geliyo cagta, bal labadaa ka waran aqal isku yimid. Gabadhi waxay ku leedahay noloshu way dhaqaaqday, dumarka waqtigoogii weeye, maanta Maraykanaan joognaa, Kanadaan joognaa, North Americaan joognaa, meeshan waxaa lambar one ka ah ayga iyo bisadda, lambar two ciyaalkaa ka ah, lambar three dumarkaa ka ah, lambar four ragga ka ah. Marka meesha aan joogno waxaa ugu muhiimsan mid baa igeeri, lambar one waa ciyaalka. Waxaan ku yidhi may ciyaalka maaha, waa ayga iyo bisadda. Maxaad ku tiri buu yidhi, ma aragteen qof u kaca afarta ayga u kaca oo soo meermeeriya oo ka soo gura maaragtay xaarka sindhada soo gura, wuxuu ugu jecel yahay waa ayga, lambar one weeye. Bisadu waa lambar one, laakiin lambar two waa ciyaalka, lambar three waa adiga gabdhaha weeyaan, lambar four-na waa raggii de Afrika talinayay ee geedka markay hoos fadhiyaan hadday islaanta saa u eegaan islaantu ay baxsanaysay. Halkan waxaa dhacday, hadday gabadhu eegto ma khalad baan galay buu ku dhahayaa. Maxaa sameeyey ya in ii dambi dhaaf islaantii buu kaleeyay. Marka meesha waxaa la yimiday, okay, fikriyan waxaa la rabaa inaan diinteenna baranno oo la yidhaahdo ilaahay ninka halkuu dhigay, gabadhana halkuu dhigay. Dadkeenu fiqigay haystaan waa qalad inta badan. Ilaahay dumarkuu hoosaysiiyey oo ragguu sare u qaaday bay dhahdaan, meeyo waxba kama jiraan. Ilaahay labadaba sare buu qaaday, laakiin nin walba wuxuu dhigay positionka ugu fiicnaa. Gabadha ilaahay baa abuuray, ninkana ilaahay baa abuuray. ilaahay gabadhna maaha ninna maaha, laysa ka mislihi shay, midna lama jiro, labadaba uu garnaqay. Qur'aanka waxaa ku qoran laysa dhakaru kal unsa, gabadhu nin ma noqon karta, ninkuna ma noqon kara gabadh. Laakiin reer galbeedku waxay bilaabeen inay yidhaahdaan gabadhu waa nin, ninkuna waa gabadh. Ma dhici karaysaa? Haa, way dhici karaysaa. Saa u dhici karaysaa? Wuxuu ninku sameeyey gabadhu samayn, gabadhuna waxay sameeyeen ninku, waa isku mid. Okay, waa hadal fiicankaasi, laakiin psychological ahaan ma hadal saxa. Qur'aanku wuxuu yihi laysa dhakaru kal unsa, islaamku wuxuu yihi gabadha iyo wiilku laba rool bay, laba kaalin bay kala galaan, way isbuuxiyaanna. Sida habeenka iyo dharaartu laba kaalin nolosha ugu jiraan ayna isbuuxiyaan. Walleyli idaa yaqshaa wannahaari idaa tajallaa, habeenku wuxuu qabtaa shaqo, dharaartuna shaqay qabataa. Wamaa khalaqa dhakara walunsa, shacraawi raximahu llah wuxuu yidhi sidaa buu ilaahay u keenay, habeenku kama khayr badna dharaarta, dharaartu habeenka kama khayr badno, laakiin mid walba waxay ku fiican tahay meeshuu ilaahay dhigay. Gabadhu meeshuu ilaahay dhigay bay ku fiican tahay, ninkana meeshuu ilaahay dhigay buu ku fiican yahay. Laakiin waxaa qalad noqonaya haddii gabadha la nineeyo, ninkana la gabadheeyo.
بروبلم بعد عيا دمرك واحد لو يدي سؤال أدوك جوجوردن وحاكم يدا إسلامي أولبرت لورنجرين وحال نورش جار ما دوق فرع صبغة طيب وحاي تري مركان مطبخ كجرو جكده كجرو إن أضيعه يجا عن تدا أخرين أيوه وزير كريم هدي بدنا نقطه مركان ما فرحه تري وحن فرحة مركان جكده كجرو إن لاقيه إن سليت كقدر أيوه إن أضيعه جينا وفرية تري سالا ويسوء أيوه يسوء أيوه مركان ما نقول فرحة بدنا أوكي ووح فطر أو طبيعي قبلها وحال لو يدي نكا جعشة هاي ما حد كجعشة هاي صدق شيء بيتري وحن كجعلها إنه نقدرين مركان كهر دلاب تيسا أنا سكوه الله ينكرم ننعدو كي يعلي كرن ننناقنا كم مرة بتكود وريا ها إتام حات لي هاي والله مرة بت نن واحد ربطان هنا أو سكوه الله ينكرتو لبا ما حد كوج عشا هاي نيك قال لي مركو جابت جاب كجعنت قاليو استوى فارو قيرو صوص صار ما بيتري وين واحد كوج جيران إمي كده ما لك الله العقل وهاي جاية بريجوره جاب كحلوس مرقى واتاسنا والله ويتري صدح محيتري مركان عطسي ديبو إنو إن بدن إيقا أقبله إنو إيقا أقبله ماها إنو واح بدن إيقا أقبله عطسي هدين ديبو نكاسان جعلها بيتري وقبرت وضي رقيبة اللو يديب دراسة الكويت بلو قسمه وحالي محاد كو جعشة هاي قبرت عدينات كيشي وحولي واحان جعلها قبرت عن دبتي دكو سيحضو حالك أمارت بوضوط نعدي ده جلق وريا مع الرباطك هكا عميكور كويمك هدا دبت كوسي حتي نبي محمد كوسي حنيب صلى الله عليه وسلم وانا لك مع الربط فاغلي يا وعودي قبل ان الا وحال نيكو اي هذا بين ما دمروا الى سعوديا رجو حقنا فداني بدن انيكو الى سعودا دمروا وحالي رجو وابط ان كورين رجو مركي ور هويا هيساي امي كان و هو دوني حاسكيس انو نقطو هويو هداد هويو نقو ويدو كا كوري ميد قالو دوني marka waxa tiraahdan horta ragu maxay naaga badan u doodoraan hooyo doodoraya hooyo hooyo raadaynaya allah ka keela hooyo halkeen hooyo keela adigu hooyo noqo dhabta u siida wuxuu yiri mid labaad waxaan jecelahay buu yiri gacan cunto macaan samaysa talabaad ku jecelahay waa maxay fikirkee gacan marka ay madbaxa gasho jikada anu ma shaqiyad baanay war jikada gal adiguba warad maqaaxida ka soo iibi naa niku u jecelahay islaantiisa haasku waxay kariso مقاهي كاستي ما جعله وحي حاسك دردن كوج عليه دردن كاس صدح ما حد جعش على اللي كوفير سيا إن الجل كي كشق إنسان جعله يقول إن الجبر يرونه هاتو دمر كقارة دهيا ورعيال كي بيجي قرص ده يك ترك ده وكان تركي يوم يأكلوا كتركي هذه مرة واحد على قارة ما هتركينين إيه صوت ترك ده صوت ترك ده كانوا صوت ترك ده إن يروسين نقا إن يرسين نقا هوينانين هكورين هاي سديبين دمر خوشا هاي سديبينا رقوا يجعلها سديبتين هاي سديبينا مركا محاربنا التفاهم محاربنا ديني يا فكري واللمبر وانوي لمبر تو تانا خطرة تفاهم كوا خطرة تفاهم تربوي المها كرسين تيسا بربارين تيسا وإن ليس لفهمو هل كأي كدع عدنا وميلها راكبيضا سيالك كله فهمها المه هو الصعود مراحل سرد بجرا لبجرا صدح بجرا وحا قريقة فلن كدع عيودا وداونا يا وآقا يا شيخ شعراوي رحمه الله وحولي المها تربية دي سوحي بلامتا مركو علوشا قلبا محايلي دقيسو شقدي وي بلابين وجعل لكم السمع معو قرآن كوري والأبصار قرآنكم معوه الرئيسية مقالك معو قهر الرئيسية أركتدا لماذا؟ لأن دقو هو حي شقد بلابان بششانات يلي حدبا شقد يدقو هو بلابان وحكستو قوري كدعي ومقليا درر هذا يجرتو مقلنا يا بابا بابا الما هو ارقاحيا مركو صورنا شمحو داني سو ارقاحسن عالم وحو يمريا لدرري لكن هدو مقليا حبيبي معاني راحوي قرآن لآخرنا يو ولذلك واحد هذا العلماء قالوا واحد هذا المها مزيج هل دقيسيو أنك نروى واحد هذا المها قرآن هل دقيسيو قرآن هل قال الله صار إسلام تبارك أور لا ذاي علوش وادو وينه قرآن صارت المو مركو صاب هذا القرآن صارت دكت ماشي بودريا وقرن يا وحمقلي جريوي بركة تربية ده هل قاسي كسب الله متابو شعراوي نبا أوي مدي أدل هذا مالك بن نبي رحمه الله الما يربو دلعي أو سجال بلود جرا بحاس كودشين وحكيدي مالك إن الماء إدا شيء
inaan tarbiyadeeyaan doonayaa. Malik bin Nabi wuxuu dhahay imisuu jiraa ilmahaagu? Wuxuu yidhi wuxuu jiraa 9 bilood. Wuxuu yidhi tareenkii uu kaa tagay, waqtigaa tarbiyadeyn lahayd waa la soo dhaafay. Annaguna maxaan doonay inaan tarbiyadeyno? Nin weyn oo 18 jir ah oo jaamicadda galay oo timihii si weyn u feeray, yaan leenaa timaha xiir. Markaasuu kuleeya deer timahayga maxaa kugu dirtay aab? Waqtigii timaha la xiirayay anoo kale haddaan ilmaha xiir kadhado, adi bidaar baa ku gashay maxaa saab kuleeya waxaad igu talisan meeshid. Markaa maxaa la rabaa? Inaa hoosta laga soo bilaabo, ilmaha bilowgaba la soo bilaabo. Markaa waa in laysla fahmo si aan u tarbiyadeena. 4 shay baa inii sheegayaa. Number 1 waa in qiyam aqalka la isku raaco. Qiyamka 1, in la tashado. 2, cadaalad. 3, cibaado. 4, inuu gurigu noqdo. Waa qiyamka 4aad, guri naxariis ay ka jirto. Intaa marka la isku waafaqo, darajada 2aad baa la galaya, qiyamkii baa laga imanayaa. Waxaa la isku waafaqayaa tarbiyadda, sistemka loo tarbiyadeenayo. Hooyadu hadday tiraahdo barnaamij baan dejinay 9 habeennimo guriga waa la seexanayaa, odaygu waa inuu raado waa la seexanayaa, iyaa yidhi hooyaa tiri. Hooya maxay tahay? Waa wasiirka arrimaha gudaha, iyadaa arrimaha ka talisa. Okay, ayaa adeecaya xataa aniga. Hadday iga tiraahdo 10 habeenkii soo hoyo, waa inaan soo hoydo. Aqalku sistem buu u baahan yahay, waa in la dhegaysto. Odaygu hadduu idhaahdo ciyaalka dugsiga markay ka yimaadiin qur'aankii baan dib ula akhrinaynaa, war ciyaalku way soo daaleenee, ha kaa seexdaan. Waa isdareenba uu eegay ilmi yaraa, wuxuu leeyahay aabbana u bilaabatay, hooyo u bilaabatay, uu ka dhex faydaysanayaa. Waa in la isku waafaqo, tafaahum tarbawi. Arrinta saddexaad waxa weeye ee tafaahumka inuu ka dhaca, waxaa loo baahan yahay in aan isweydiino maraaxisha ilmuhu marayo, inaan ka tafaahunnahay. ilmaha markuu 10 jir yahay ha ula dhaqmaysan jirkii, markuu 20 gaadhin ha ula dhaqmaysan 10 jirkii. Ilmuha waa isbedilaya, waa socdaa, waa korayaa, tarbiyadu way isbedilaysaa. arrinta ugu dambeysa ee muhiimka waxa weeye ilmahaaga moodkiisa garo, namadkiisa. maa namadu tiflika, gabadhaada ilmahaaga namadkuu yahay. namadku waa maxay? namadku waa 5. ilmahaaga ma dhegaha shaqeeya? ma indhaha shaqeeya? ma dareenkaa shaqeeya? ma waxaa shaqeeya dhadhanka? ilmahaaga ma waxaa shaqeeya vishinka? waa inaad garati. ciyaalkeena maxaan u fahmi laanahay? ilmo dhegahaasu ay shaqaynayaan oo dhegahan wax ka maqla, ayaad ka leedahay? ifiiri waxaan ku leeyahay, isoo eeg aniga, ifiiri hoostu eegayaa, aabba ifiiri hoostu eegayaa. maxaa yeelay maad fahmi ilmahaaga? waxaa ka hore leedka idhegayso, markaasu ku dhegaysan lahaa. mushkiladda ugu weyn waa taa. waxaan haysataa ilmaha waxa weeyaan mid kale jira. waxaa shaqaynaya waa maxay? indhihiisaa shaqaynaya, kii hore dhegtaa shaqaynaya. waxaad kale hadalkayga dhegayso oo imaqal, hadalkayga dhegayso oo imaqal, kuma maqlayaba. uksaan kuu soo eegaya, waxaani ma birba, ma dhagaxba, uu isoo eegaya imana maqlayana. leanna waxaad garan laadahay moodka uu yahay namadka. mid kale waa dareen. ma dhegaysta ilaa inaa laga dhahdo hooyo dareen waxaadna haysta, hooyo dareen aqoontu inay fiican tahay, hooyo dareen diintu inay fiican. dareen ilmahaaga waa inaad baratid noocuu yahay. mid waxaa jira dhadhankiisu shaqeeyo. waxaad ka odhanaysaa ma dhadhamisay macaanka diinta? ma dhadhamisay macaanka cilmiga? ma dhadhamisay hooyanima waxay ka dhigan tahay? markaasu kuleeya waan dhadhamiyo uu garanayaa. dhegadhegtay ma maqashay? kuma maqlay? ma aragtay? kuma arkayo? ta ugu dambaysa maxaa idhi? waa ilmo intaas oo dhanba aan ahayn oo vision leh, waa 300 halkuu eegayaa, halkaa hor uu eegayaa. ilmahaasi waa ciyaalka wareersan weya, kuwa ciyaarta badan, dagaalka badan, buuqa badan, hanjaba aqalka fadhiisan ee ka baxa. hadhow baan ka hadli doonaa shalanaduna, waa muhiim. ilmahaagu ka aduya waa 300, waa hogaamiye. hogaamiyaa dhashay, laakiin waxaa moodaysaa waxaad jeceshahay ka ku dhegaysanaya. hooyo macaan kani wuxuu ku leeyahay, hooyo waa qaldantiin, aqalka ma rabo, waan diidanahay, waan ka horjeedaa waxaan, wax kalaan doonayaa, meel kale uu ku ordayaa. ninkaasi waa hogaamiye ama gabadhaasi waa hogaamiye. marka ilmahaagu namadka u yahay inaad isla fahantaan baa muhiima. attafaahum tarbawi, reeraha waxa dumiya waxaa ka mid a taa, haddii laisla fahmo waa nicmad weyn. arrinta saddexaad waa maxay? waa attafaahum alijtimaaci, adigu waxaad ka imatay guri aabbii hooyo,
isagu wuxuu ka yimid aabi hooyo walaal iyo adeer iyo maadeer kuwaasi waa siduu sheekh axmed sheegaya taajir تدخل الآخرين في البيت إن أقولي قال سوف رجليه قارب أفريقيا لس لقى سوف رجليها أفريقيا لصوت تليفونيا نوادعهم حوكا إلى هذا أي ورنا ويقول هذا جي هاي إسك سيدات معك ما أضم بات هاي مريكة بجوك تاي القاس على حكم ويا غارة حكم بس عدانا وسامرا السلام عليكم بريام ما بسوا بحديد هذا جي يجي له بحين لا إله إلا الله مرضوا مريكة جوسا كلها ناقص صباح مش وتدخل qaar kala soo marayo nafarta bariyahan kuma arano dahab inuu bisatide maxaa tahayo wallahi afrikaan lacag u dirnaayo odayga xaaskiisi baa iska daciifo oo meentu ka qaado afrika u diraa oo abi hooyada u diraa wallahi ka shaqaysta kan waa u jabtay wallahi waa u burburtay miskiina waa la tadkhulaya mid kale waxa jira gabadhi ninkii waxa lagu leeyay war dhageysoon bariyahan de hotel imati meeshii shaahay maxaa dhacay war islaantii baa tiri aqalka wada fadhin oo ciyaaga tarbadeysano ubadkeena number 1 war dumarka lama dhageysto manaag baa ku talinays dumar ha dhageysanin ijtimaaciyan wa illa sales ku fahmaya laba habadood kow waxa weeye waxa la isku fahmaya awlawiyada priority ga yaale guriga weeye dibadu ma aha priority hatta aabaha priority ma aha dumar waxa dhageysta hada aabaha iyo hooyada priority ma aha odaygana priority iyo ciyaalka marka waxa weeyaan taaba la isla fahmaya lambar 2 waxa la isla fahmaya waa la fadhiisanaya qalliya buug aaba iyo hooyo seen ula dhaqanaaba la qoraya horta waxa waajiba daacadoodii ixtiraamkii bir waalidinkii waa la isla qoraya tadakhul koogana he seen iska yareyna de wayna vita jirto vito vita ma taqaanina wayna vita jirto aabo ha vito aqalkayga ka baaldi kartid calaashan waa aqalkaygii ma aqalkaygii ba waa kaygii kan waa vito mareega barku fiita dhigo wala amsa hadii taa lagu baranaya example by nisiraya ma jicilina telefoonka shaqay laakiin waa fiican taadana haaskayga markaan isguursanay waxaan ku yiri anigu fiitaan lahayd adiguna fiita leedahay waa maxay tiri fiitadaadu fiitadeedu waxa weeyaan markay haaskaagu na soo weeraan waa vito adigana taadu waxa weeyaan reerkayga markay soo galaan waa vito anaka badbaadayna markaas waa ku soo baxnay waliba de afrika waxaa jira waxa dhacdo hooyadu waxaa dhahaa waa caadi ah hooyadu gabadha ee markay guursato way la guursataa way farxadaa way dhisi inakana way hinaastaa ee inakii waa laga qaatay gabadha ka qaatay way hinaastaa hooyadu laakiin gabadha way la guursataa way dhistaa aqalka way farxadaa inakase waa laga qaatay leed waxaa la yiri daraasa la sameeyay hooyadu inanka dhashay guriga markay imato halkay ugu nacdaa qolka hurdada ila halka markuu galo islaam buu la galay uga tagay waxayna ugu jeceshahay guriga aqalka inaka jikada maxaa yeelay waxay ogtahay jikada maxaa cunto la kariyey way ogtahay waa daraasaad la sameeyay marka ta saddexaadi waa taa weyn tafaahumka afaraadi waa maxay waa dhaqaalaha weyaan anu dhaqaalaha waan dhegaystanay culimadii ka hadashay aad bay u fiicnaayeen laba inaygu daraya tafaahum muhiim weyaan gurigu hadduu miisaaniyad yeelan waayo uu dumayaa dawladuhu hadday miisaanad yeel wayaan way dumaan su'aal baan hablahan weydiinayaa inamada ragga iska aamusayn ku yaa shaqo kuma leedin sheekh imaamadle magacaagi muxuu ahaa shaafici waaw magac fiican baad qabtaa sheekh shaafici iyo sheekh muuse iyo halkaa ma hadlayaan dumarka hadlayaa laakiin codkay maqashiya su'aal aynu weydiinayaa imise guur amay gacanta u taagay imise guuri ayaa miisaaniyadda aqalka dejiya bishii iyo sanadkiiba gacanta la taago yaa ku ciigu cisha qaar baa kadib ka taagay xatoon labaatan hadda meesha sideed boqol baa fadhida la socdaya labaatan baa miisaaniyadda samaysa okay inabada imise guri baa miisaaniyad dejisa gacanta lay taago aan ku tiriye todobiyo toban dumarka xabad ka badiyey okay wadcu lmiisaaniya maraykanka waan degannahay soo maaha bisha diseembar markay dhammaato
waxaa la sheegaa miisaaniyada 2023 maxaa ku bixi doona ciidanka maxaa ku bixi doona caafimaadka maxaa ku bixi doona gudaha dibadda maxaa ku bixi doona tacliinta educationka waxo dhana la dajiyaa miisaaniyadaas bal dajiyay waxaa la eega laba shay koow miisaaniyada macajzi bay kaani cajzi cajzi waxa weeyaan wixii ku soo galay hadduu ka bato wixii kaa baxay mise wuxuu keeni isku mid buu noqoni waa isbuuxini wadanada qaar wuxuu keenaa sida wadanada batroolka ee khariijka kuwaito kaliyo faa'id waxba hadhaa laakiin inta badan ama wuu isbuuxiyaa usdeelitra amba cajzi baa dhaca cajziga labaa loo kala bixiyaa waxaa la idhaahdaa cajzun ka dhalanaysa dayn qaadasho inaad dayn qaadatid iyo miday ka dhalanaysa inaad kabi kartid markaad kabi kartid dhibaato ma leh haddaad dayn qaadatid haddeeta waxaad gashay dhibaatoad gashay okay maxaa markaa meesha yaalla qaacida ayna siinayaa aqalka guriga reerka aan miisaaniyad lahayn noloshoodu waxay gacanta ugu jirtaa dadka kaleyto iyagu gacanta kuma hayaan hadday dad kale gacanta kugu jirtana noloshaadu mustaqbal ma leh arrinta labaad ee dhinaca dhaqaalaha waxaa ka mid a waxa afrika loo diro in inta la fadhiista la isla fahmo waxyaalada reeraha dunya ka mid tahay maxaa reeraha diraynaa labada dhanba maxaa si joogto ah maxaa si dawaari ah oo emergency ah waa in laysla dhigo tafaahumka waa inuu qornaado ma aha afka in laga idhaahdo attafaahum aliqtisaadi economical waa in laysla fahmo okay aniga waxyaalada aan arkay waxaa ka mid a xagga dhaqaalaha in laysla fahmin waxyaalada arkay waxaa ka mid a laba arrimood kow waxaa kow ka ah labada arrimood waxaa kow ka ah dadkeennu ma wa yaqaanaanba miiskiina soo fadhiisi waxaan qornay isla garanay ma wada sheekaystaanba maxaa laga hadlaa waxaa laga hadlaa wax kale laakiin xaqaa'iqda lagama hadlo arrin labaad baa jirta oo dhibaato dhanka dhaqaalaha ah dadkeennu ma yaqaanaan saddexda darajay diintu dhigtay daruuriyaad xaajiyaad kamaaliyaad diinteennu waxay tidhi noloshu waxay ka bilaabataa waxa haddii la waayo noloshu ay xumaanayso waa daruuri waxaa ku xiga waxaa ku xiga xaajiyaad waxa loo baahan yahay ee noloshu haddii la waayo ay khadhaadhaanayso iyo kamaaliyaad waxyaalada noloshu u baahanayn ee lagu qurxiyo okay diinteennu waa cajiib soo maaha daruuri baa kaa maqan maxaa kaa maqan waxaa kaa maqan aqalka cuntadii baa ka maqan la cunayay raashinkii fiicnaa waxaa kaa maqan guri baa kaa maqan waxaa kaa maqan daruuri waxaa maanta noqday baabuurka gaadhi baa kaa maqan amba bas waxaa ku raacda ma haysatid haddana waxaad ka fikiri inaad ka iibsatid jago afrika waa kamaaliyaad jagaan afrika ku leeyahay aniga iyo sheekh saaxiibkaya uu inala fadhiyaaye waxaan galnay guri dhan oo ku dumaya oo qurux badan aqal ka dhisan afrika guri afrika laga dhisay kiradiisii yaa qaadan halkanna waxaa lagu haystaa raaxo weyn guri weyn oo lacagtii dhammaatay waxaa la haystaa baabuuro waaweyn ciyaalkii oo guri iskooladii gaadhay jaamicadaha dhigta nolol macaan oo qurux badan markaan galnay ku daallay waxaan odhanay mar waxa laysku haysta gacanta saara waa guri ku yaalla afrika weyaan oo hadda haddii layska daya macna lahayn waa kamaaliyaad marka maxaan rabnaa daruuriyaadkaan ka shaqayno xaajiyaadkaan ku xigsiino kamaaliyaadkaan iman waxyaalada naftu aynan naftu u baahantay inay ku raaxaysato tii afaraad waxaan odhanay waa tafaahum dhaqaale waa tii shanaad tii shanaad waxaan odhanay waxaan u baahannahay in la isla fahmo caqdiga guurku waa kontrat kontratka marka la wada galay waxaa lagu galay shuruud shuruudda waxaa ku qoran kitaabka qur-aanka in lagu dhaqmo qaadigu muxuu dhahdaa sawajtuki sawajtuki bikitaabi illaahi wa sunnati rasuuli kitaabka iyo sunnahaan kuugu dhisay inanta inankana wuxuu ka dhahdaa sawajtuk bikitaabi illaahi wa sunnati rasuuli idan waa in caqdiga kontraaga waa in la fahmo dhibaatooyinka ka jira maraykan kanada waxaa ka mid a waxaa laysku guursadaa kitaabka ilaahay marka la iskhilaafana kitaabka ilaahay looma yeedho kitaabka ilaahay xal lagama dhigto waxaa laysu guursadaa sunnaha rasuulka laakiin markala iskhilaafo sunnihii rasuulku ma jiro marka maxaan u baahan nahay inaad taa la isla fahmo labo tan waxaa inii sheegayaa
ومد فقه هذه الركشة كيان شروط الزواج وشروط في الزواج كونترات كإلهي قري جورك يمد على ذو قرن كريسيد باجرتان قبل واحد ده كرتا أنا يجورسو لكن أباي هو يدك تواي كقادين ماشي دوتكو مرة عيو هذو أقبله ولا طبقيا المسلمون على شروطهم قبل واحد أرك كرتا هذا دقيشتا إلى ما جورس كرت أنا جا إلى ما جورس كرت حلال ما حرم أيسو عمر بن النبي صلى الله عليه وسلم علي وحكيري هل جورس فاطمة أنت أي نوشة هاي هذا عروتة أنا وعرونيا هذا فرح أنا وفرحيا هذا عروتة إلى يبقى عرونيا قبل ده داس ما أقوى هنا سب بدت هاي مسير بدت هلا بقول سكرت قبل هو قرن كرتا قرن كرتا لا تتزوج معي مركز ده بهدي بديلان وصح وحال قرن كرا نيكو هو قرن كرا أنا جا شرط دقي جو حويان هذا شقي سيد أو شقتك تيد أقل كبيل كوادي قال قيب قال إيسان مصروف كات بحنا إيسان أنا ما بحنا يا إمساد بحني بقول كي وصدون أنا بقول ده بحن هذا القرآن أي أقولادان وحال شروط في الزواج ما شروط الزواج وفي الزواج فوق هذه نوع احترامين دي ترى نوع وعد هذا إسلام كما قتيل النبي صلى الله عليه وسلم تاسيوم حي وقت الشراب تليحد تليحد أدنى شيء قدوم ربنا ما استغفر الله بعد هيا رك بدون هذا لا حول ولا قوة وحال هذا تفاهم السرير إن سريرت اللي شرفه أبو أكيد دربه مدة سيجت، وإنه دع تفاهم في ماذا؟ محله في السرير، وحويل إن العالم أو كويتيا أو قاضي هنجر أو كت خصوصي قريمه أنا قال لنا وحويل كل خلاف إذا فتشته وراءه سرير، خلاف كستي أو دع هذا بعدد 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 محاكة دم بيو محي السرير توي. سريرت الصومالي دو وحي ترى هذا متقانا سريرت وحنا متقانا وحنا دا المسكوت عنه ولقى موسى مركا لقال يا بروبليم كنا رجينا ناقا نحمره وده دو مركا قالنا بوضياشو نام حاين يد حيال رجع وده حيال ده أروح محل فهم يا ماها محل فهمين شاك ده لما فهم يين نقد داني كري يقف فرا استجانا وحنا لقال يا ورقة وده محاين يد حيا وأروح سوالف سايس ويقف قضي يقف فرا aloo markaan daadacid waxa arkaysa waxa la isku haysto waxa weeyaan waa sariirta weeyaan akhwani fillah sariirtu saqafada guriga culture guriga waa number 1 dhagta taagashada waa number 1 waa number 1 dumarka dibadda ku qurux badan ee guriyaha ku foolxun waa qalad ee dhar yar oo shiid iska xidhanaysiyo bahalkan weyn iska sita gudaha dibadda markay baxaysana caalamka oo dhan daawanayo waa qalad weeye ninka markuu isqeejiyo oo jiq iska dhigo markuu dibadda tagayo gudaha markuu joogana macwis jacjaxan sita macwis jacjaxan iyo gar yar oo foolxun iyo intuu soo xidho ha gabadha ha de kaleyde oo macay soo doonay adigii waa wada foolxube mid kale ah jirta waxa jira أوديك وين وصحابة رجعوا وينها ابن عباس من أكبر أكابر العلماء بل أكبر عالم في التفسير في التاريخ وحال أركيس هو قركي فرفريا أجاجينيا بخور كوس مينيا مرايد هرجوجو إسقرحينيا أرضي ما كتري يا ابن عم رسول الله الناس يأتون إليك دتك وحيك أجي ما الدين ما لها وقدم بيسادونك أكباد الإبل بيسكران وأنت تتجمل كما تتجمل النساء أذكر نصيحة دمر كاس خورحين ساعة وقصلو وحولي أتجمل لزوجتي كما تتجمل لي حاس كيغان اسكو قرحين يا سيدا يضو بيسكو كي قرحيسو وهذا في القرآن قرآن كينا كو قرآن تهي ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف دمر كو حاقو ليهن وحنك حاقو ليهن ayaan baan ni saaxiibka aan la kaftamo waxaan ku yidhi maxaa samaysaa inta sariirta tagin xuri maxaa samayaad tu sharban qaata macuusta xidha garka xidha fowqa sariir hadii ma weydana ciyaanka aan u dira war hooyo u yaraad maxay la baa war hooyo u yaraad ka iyadoo la weega meereysa taamud waxa ay taasi waa tii nabigu nahiyi nabigu sallallahu alayhi wasallam wuxuu yidhi
islaantaad sida awr sida dameeraha ha ku boodin ee rasuul diro oo rasuulku waa maxay buu yidhi maxaa yidhi markaad soo socotid hadiyad soo qaad hadiyad soo qaad wax yar basiida ramzi soo qaad kow guriga keen u yaro dhig waxaa ugu qortaa uxubuki love you ku jeclahay qalbigaygiyey ku yaro qor markay saa u martay aragto waaw oranaysa haddana kaniifa gal soo labiso dhar fiican xariir xariir oo kale xariir turag waa ka xaalana yani khafiif khafiifa yuluu macaan soo xidho kow cadarna jig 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 soo rasi saddex saaloonka soo fadhi saalada lugta lugta saa u saaro telefishonka furo amba qur-aan akhriso waxaa ku tiraahdaa asalaamu calaykum ka dhe calaykum asalaam la socoya bas wuxuu waa cilmi weyaan marka nebigu sal lla slam wuxuu yidhi gabadhu gabadhu ma aragtay iyadu ninka uma yeedho waxay samaysaa saddex shay way labisani aqalkay bukhuurini ay ku yaro hormarmari ayaan dhawaytay hablaha waxaan baray xataa horumarka ninka la hormarmarayo iska soco un maaha asalaamu calaykum ma ciidan baa tahay la kabaha yaree maaragtay dhaadheerla maaragtay soo yara xidho dharkiiu maaragtay hurdada soo yara xidho adoo saar u socdo hormar dheg dheg saar dheh marka ninkii wuxuu eegaa hob jac hob wuu kusoo qabsan ba kula ordayba khalaas adiga waxaa laga rabaa fan fan fanka ninka loogu yeedho ninkana waa inuu barta fanka gabadha loogu yeedho sariirtu waa muhiim ikhwaani fillah broblemadeen waa wada sariirta weyaan war islaantani waan gabownaya waxaa lagama gaboobo malal maleh qofka malal ku dhaco anaa inyahaya dowro la dhaahdo muxaarabatu lmalal fi zawaaj sidee loola dagaalamaa inaad daashidba ma badaalaysidba ya ciyaalkaaga waa inay ku dhaadiin may mikaa isguursateen sidii caruurta u batiin axfaaddu waa inay tiraahdo kuwa ayayga loo yahay iyo awoga loo yahay okay lixdii waan sheegnay lixdii waan dhammaynay